ogeysiis dadweynaha soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka minnesota waxaa la ogeysiinayaa in fanaanka aarmaanta iyo qaar ka mida dhalinta dugsiyada ka dhigata magaalada minneapolis ay ku soo bandhigayaan 22-ka bishan maarso xarunta cedar culture bandhig faneed loogu magacdaray caruurta mudnaanta leh. waxaa kaga bogan doontaa bandhiggan heese ay wadar u qaadayaan ardaydan gabayo farshaxan iyo heesihii aadka loo jeclaa ee fanaanka aarmaanta. bandhiggan maaha mid hore noociisa aad u aragtay, waa mid laga soo shaqaynayay in muddo ah. haddaba ballanteennu waa habeenka jimcaha sabtiga soo gelayo iyo bandhigga la magacbaxay caruurta mudnaanta leh iyo xarunta cedar culture ee xaafadda cedar. Welcome to see the riverside where the pigeons fly and the buildings are so high we can't even see the sky.